وزيرك قلها وزير رضا الصومالية ومانت شر قدومين أي رئيس الوزراء عمر عبد الرشيد علي شرماكة أي قلها وزير رضا مانت كو عزومين هيدا علماء الصومالية كواسي ودوان بيان كصوب بحي وقصو هرجيستي حركة جنسية وحكومة دوائي دوان مال مريسي حكومة دا يوليبا هيدا علماء الصومالية دو شر البابد وحريهين قاتي كاسي وصاعد السعودي أي واحد إسلقاتين إن قد الله صاروا لبذا دينعك كوبان سلوا ترحام بحيو وحيابه علماء أي دبسدين وزير ماري وزير كورفافين تصوماليا أي واحد وقري بيان كسو بحي علماء أي حكومة تصوماليا إن قد كوبان قلها وزير هذا علماء الدين كالله صاروا إن يدبوا إيجيسكو سميان سيقضا قضب بدا كانيتونك كتيرا سياسة دجيسي قضب كصدحات culimadu waxay ka xun yihiin sida loo fasiray bayaankoodii waxayna aaminsan yihiin in xukuumadda iyo culimadu meel uga soo wada jeedaan difaacida diinta islaamka sheekh bashir ahmed salaad gudoomiyaha hay'adda culimada soomaaliyeed waxaan wax ka waydiinay go'aankii culimada waxa iska bedelay marka anagu maxaan ku jiraahaa mowqifkeena ahaa mulaahadooyinka aan ka qabno waan la ka aqbalay in gudi loo saaray runtii sharaf ay noo tahay waxaa anagu tan gaaran ma aan lahayn cidna ma aan gaalaysiin cidna diigaduna aan banaysan cidna iskuma aan horkeenin mulaahadooyin baan muujinay wadatashi ayaan ma aragtay maxaan ku jiraa aan muujinay waana la ka yeelay marka hadda wax isbedelay oo ma aragtay dhibaato waana markii hore aan ma aragtay aaminsaneyn oo hadda aaminsanaan ma jiraan anagu dawladda waan aqaan waa dawlad muslima waa shacab muslima laakiin dadku ma aragtay haday kala maqan yihiin hadalla iyo waxyaalo aan sax ahayn ba dhexdooda gabagabadiina ra'iisul wasaaraha Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaake ayaa waxa uu sheegay in xukuumadiisa ay ka go'an tahay hirgelinta iyo waliba ku dhaqanka shariicada Islaamka sideedana mar la mar kala saxay waxa lagu daraa paragraph adeynaya in hadii waxaas la saxay convention ka ama treaty ka ee ka soo jeedan diinta Islaamka ama ka soo jeedan dastuurka iyo shuruucda dalka in dowladdaas dowlad Soomaaliyeed ah ay sanmarna u gacan xiraanayn kuna khasbanayn shuruudahaas marka sidoo kale process ay jira marna ma dhicin qaladaadkan oo caasa mana dhacayaan hadda waana wax qajinay culimada waana isla afgaranay in qodobada tuunka keenay siiqadooda lagu noqdo hadii la ilaado siiqo sax ah oo dadka oo dhan u cuntaba la keeno waana rajaynayna insha Allah hadda xaqdu weyn xujidnaan oo dhashay